waxaan u yeeri doonaa oo aan soo dhaweyn doonaa idinkana idin soo dhaweyn doontaan cabdishakuur maxamed cabdi la taliyaha qaybta suuldhabaalaha iyo xog isgaadhsiinta wasaaradda waxbarashada ila soo dhaweeya cabdishakuur maxamed cabdi soo dhawa cabdishakuur cabdishakuur bandhiga bugaagta boorama ku soo dhawow si kooban sooyaalkaagu noogu soo koob asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee aqoonyahanka ay halkan isugu yimiday magacaygu waa cabdishakuur maxamed cabdi waxaan ahaa dhallinyaradii uulay ilaa iyo master ku bartay magaalada boorama waxaan ahay shaqaale wasaaradda waxbarashada ah oo ku takhasusay ama bartay qaybta special needs-ka ama loo yaqaano dadka baahida gaarka ah leh aad baad mahadsantahay bulshadeennu dadka baahiyaha gaarka qaba waxay kala kulmaan caqabadooyin fara badan caqabadaha ay kala kulmaan maxaa ka mid ah bismillahi raxmaan raxiim mar labaad baan u mahadcelinayaa tiimka aqoonyahanka ee soo abaabulay book fairkan waa madal ummaddu ay isugu gudbiso maaragtay aqoonteeda haddaan si guud uga hadlo dadka baahida gaarka a leh intaynaan caqabada ka hadal horta balba noocyadooda iyo sida yihiin aan in yar dul joogsado dadka baahida gaarkaa qaba waxaa loo qaybshaa 13 nooc markooda hore inagu waxaa naqaanaa un dadka intay guryihii ka soo baxeen inoogu yimiday magaalada ee suuqa inala jooga unbaynu aqoon u leenahay dadka madaxa ka xanuunsanaya ka mid a adigu maad baran lahayn ee suuqay kuugu yimaadeen dadkii baahida dhagaha ka lahaa ama indhaha ka lahaabaa ka mid a adigu guriga umaad tegin laakiin suuqaad ku aragtay waxaa ka mid a dadkii physical disability ahaa eenoon jirnay curyaamiinta ama lugaha dhibaatada ka qabay baahida gaarkaa ka lahaa kuwa laftirkooda adigu guriga ugumaad tegina suuqay kuugu yimaadeen laakiin waxaa jira dad kaloo baahi gaara leh oo guryaha jooga oo aynaan inagu arag sidoo kalena ay dadka waalidkii ay moodaan haw yaroo gaara iyaga ku dhacday habaar gaara ay moodaan dabadeetana ay islaa u qariyaan marka 13 nooc walal waxaa kale ku soo kordhay 7 nooc oo kaloo xanuun ah oo lagu daray dadka baahida gaarka ah siday tahay markaa imika 20 nooc oo waxaa jira dadka baahida gaarka ah qaba saddex xaaladooduna ilmuhu baahi gaara ku yeeshaa waxa weeyaan inuu xilliga uurka uu ilmuhu ku jiro ay ku timid xaalad maxaa caafimaad darro oo uu sidaa ku noqday qof baahi gaara leh ama markii uu dhalanayay oo sidii uu dhashay iyo foosha ee ku adkaatay dabadeetana ay halkaa dhibaatooyin ka soo gaadheen ama ilmuhu kolka uu dhasho xanuunadii ahayd in laga wada tallaalo oo aan ilmihii laga wada tallaalin saasoo kale ku timid markaa ama qoor googoo kale oo caruurta dhagaha ka qaada otherwise inay dabayshiyo kale ku timaado oo ilmihii madaragtay lugiisa naafo noqdaan marka horta saddexdaa ayaa keena caqabadaha bulshada ka haysta waxa weeyaan innagaa ka koowah oo dadkii maragtay ay bulshadii ay ahayd inay la joogaan ayaa caqabadii ka kow ah waxaa ka mid a matalan dhakhtarkii qofkii jaamacaddii fooqa qaybta sarey wada fadhiyaan marka waxaad moodaa in loogu talagalay in jaamacaddan ay dhigtaan dad lugahooda iyo maskaxdooda iyo gacmahooduba shaqaynaya marka qofkii physical disability-ga ahaa wax qaado wiishana umaad samayn raamkii uu marayana maad samayn marka waxaad ugu talagashay dadka caafimaadka qaba jaamacadda marka waa in loo bixiyaa jaamacadda ay dhigtaan dadka caafimaadka qaba sidoo kale dhakhtarkii dadka daweynaya noocyada badan lahaa isaga laftirkiisu waa in loo bixiyo markaabay noqonaysaa dhakhtarka daweeya dadka caafimaadka qaba iyagu soo socon karay marka waa inaan ku xisaabtanaa war bulshadii muxuu ahaayey baahida lugaha ka lahayd sidee usoo fuulayaan fooqi maxaynu ugu talagalnay in laisweydiiyo caqabadaha markaa innagaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a inay naanayso u bixinno oynu magacyo gaara u bixinno oynu markaa innaga laftirkeennii ay noqonno bulshadii dad iyagu lugaa haya marka caqabadda horta haysata intaynaan sii gelin interfeshon ku samayn waxaan qabaa dadka mushkiladda ku haya waa innaga innagu markaan leeyahay waxaan ka wadaa bulshadeennan kale ee caafimaadka qabta aad baa umahadsantahay cabdishakuur wasaaraddu maxay ka caawisaa dadka baahiyaha gaarka qaba okay aad baad umahadsantahay wasaaradda waxbarashada wax badan bay dee horta ka caawisay intaana weliba taana sii gelin aan halkay ka soo bilaabmeen iyo na raaciyo magaaladan boorama ay ka bilaabantay special needs in laga bilaabo islaantii alalina 1997 ama 1979kii baa laynoo keenay dad special needska gaar ahaan dhagaha yaqaana afka aynu ku hadalno ee kenyanka ah exsign language-kii international maah
macnaha af lagu isku wada fahmo adduunyada maaha fartan maarata rasuul dhabaaraha la yidhaahdo waa kenyan. Kenyanku wuxuu inaga soo galay macalimintii laynoo keenay baa ahaa kenyan. Marka taa laftirkeeda recommendationiskan ku dari doonaa caqabadaha ka iman kara, laakiin waxa weeyaan xilligaas ay special needs-ku soo bilaabmeen, dowladdu waxay samaysaa iskuullada deefjira la furay, inkastoo oo tiisamki iyo down syndrome-ki la isku daray ee ahayd in iskuulo gaara ay kala noqdaan. Waxay jira kabay siisa dowladdu iskuulladeenna oo Kamboorama ilaa iyo Kaburco ay ka mid ka yihiin. Sidoo kale waxaa jira macalimiin loo tababaray oo specialist ah oo ka shaqeeya hawshaasi. Sidoo kale waxay leeyihiin in iskuullo la siiyey dowladdu ay dhistay qaarkoodna ay jiraan, walow uu private sector-ku ka badan yahay kuwii dowladda. Dadka baahiyaha gaarka qabo maxaa loogu arki waayey ama golayaasha dowladda qaybaha kala duwan? Okay, waa su'aal fiican. Hadalkayga waxaan ku daray marka hore caqabada haysata bulshada laftigeeda ka mid ah. Markaan bulshada leeyahay, dowlad baa ka mid oo innaga ka mid oo bulshadu waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa dadkeena guud. Caqabada dowladda intaynaan gaarin baskan caasiga ah ee dadka qaada ee loogu talagalay dadka disability-ga hal kursi bay ku leeyihiin sidooda caadiga ah, oo ah in kursi dhulka u soo dhaadhaca oo qaada qofka loogu talagalay. Innaga waxay sameeyaan baska laftigiisa laga soo furaa kursiga, oo waxa la sameeyaa afar xabo oo isleeg baa la sameeyaa. Taas waxay ku tusaysaa inaynu horta lagu baraarugsanayn inay dadkani inaga mid yihiin oo bulshadii ay ka midka yihiin. Marka maxaa loogu arkay haddii la yidhaahdo horta way ku jiraan oo agaasimo waaxidada ka jira, agaasimo waaxidka arrimaha bulshada oo kale waa nin baahi gaara lugaha kale waana agaasime. Waxa jiro kale shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaybo ka mid a waxay ku jiraan ardaydii ugu sarreysay baa la qaatay ee dugsiyada. Sidoo kale shaqo qaranta waxaa loo xidhay muxuu ahaayey koota gaara oo way ku jiraan. Walow weliba qoladan Boorama ay u badan tahay oo iyagu ardaydeenu ilaa jaamacadda ayay ka baxaan. Marka waxaana shardi ah in ardayga lagu xidho inuu dhammaystay digriga, sidaas darteed bay qoladan digriga ee jaamacadda Cabdi Khaliil la haysay waagii ay ka caawisay ay ku helaan shaqada qaran intooda badan. Ardayda kale ee secondary level u badan yihiin marka waa ka mid, laakiin lama odhan karo percentage-ka halkii la rabay bay gaadheen, laakiin waxaan odhan karnaa waa ka qayb bulshadii. Guntii gabagabadii ayaan isla soo gaarnay dadka baahiyaha gaarka qaba ah sidee ula qaybsan karaan fursadaha kala duwan ee jira, xirfad ahaanna maxaa la bari karaa? Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xirfado badan bay baran karaan oo balambinka iyo lightinka iyo madarta ay ka midka yihiin, elektariga waxay kale ka baran karaan, suwinka rafkii dumarku oo carwooyin bay leeyihiin way soo bandhigaan. Waxay kale baran karayaan madartay shaqooyinkan marka diyaaradu ay soo degayaan highways-ka iyo sida loo kala hago diyaaradaha, taas waa xirfadii. Sidoo kalena formal education-ka way dhigan karaan oo waanay dhigtaan, waanay ku dhameeyeen, oo in waxbarashadoodii markaa la sii kordhiyo. Recommendationiska markaa shan qodob unbaan ka dhigi doonaa, insha allah kusoo gebagabayn doonaa. Marka koowaad waa in la sameeyo ay wasaaradda waxbarashadu iyo dadka ka shaqeeya ay sameeyaan wax la yidhaahdo special curriculum ama manhaj gaara loo sameeyo. Macalinka afartan minit buu ku jiraa, afarta ka minit markaa waxay keenaysaa inaanay ku wada fudlaan ilmihii caafimaadka qabay iyo ilmihii kale oo halkaas uu ka yimaado markaa in time-ku ku yaraado. Waxaa kaloon aad iyo aad u dul joogsanaya in la sameeyo unity sign language. Unity sign language markaan leeyahay waxaan u jeedaa fartan faraka hadalka la yidhaahdo suul dhabaalaha la yidhaahdo sign language waa Kenyan. Maadaama Kenyan yahay, waxaa soo baxaya in arday kala duwan ay goboladii soo baxaan oo qolo waliba internetka ay kala soo baxaan afka suul dhabaalaha oo Americana, afka suul dhabaalaha oo Ingiriisa, afka suul dhabaalaha oo Ugandiisa. Deedan waxay noo soo baxaya arday fasalka sideedaad dhameeyey oo luuqad ahaan kala duwan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka waa in la sameeyo Somaliland unity sign language isku mid ah oo dadkaas suul dhabaaluhu uu noqdo wax isku mid ah oo dadka ku wada hadlaan. Haddii kale waxay keenaysaa arday kala duwan. Ta saddexaad weeyaan guddiga qandaraasyada qaranka ayaan iyagana halkan uga daraya fariin. Mar walba bid bay tuuraan, iskuulo la dhisaa, meelo caafimaad baa la dhisaa, waa lagu tartamaa. Marka waa in bidhkan lagu daraa meelihii dadkani ay marayeen. Marka ay soo codsanayaan waa inay shardi kaga dhigaan in iskuulladaas ay noqdaan iskuulladii meelihii ay dadkani marayeen, special toiletiskoodii iyaga gaarka u ahaa, ramiskii ay marayeen. Marka guddiga daraasada halkan iyagana fariin uga diraya inay mar walba ku diraan bidhka ay tuurayaan inay shuruudahaasi ku jiraan si ay inooga mid noqdaan. Sidoo kale basaska laga soo furaya iyagana kursigii qura ay qaadi lahaa iyagana war waxaan leeyahay u soo daaya
oo awdowi markaa joogtan kursiga ka bedelinay baskii caadi ahay ino yimaadaan leeyahay ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynaya ardadeena qalin jabisa ee mar walba masterta iyo degree-yada ka baxa ee mar walba thesis-ka markii qorayaan ay noqoto inaan wax isku mid qorno ama education hadda tahay wax education ku qorto ama beeraha aan yara dhaafno halka oo aynu ku qalin jabino thesis-keena ku qorno special needs-ka noocyadiisa aynu ka qorno madartay qof inuu autism ka qaato qof inuu learning difficult ka qaato deetana wax macna leh oo ardaygii buugiisii uu ku qalin jabiyay gobolada si ay ugu kala badan yihiin boorama noocyada special needs ku badan tahay waa noocee ceer gaabo marka joogto oo kale noocee u badan waa isku mid ma xeebaha iyo meelaha kale madartay dhinaca marka laga climate ka marka ardayduna inay sida horumar u yar sameeyaan oo buugoodu noqdo buuq ajirna leh madartay wax macna lehna wadankii ku soo kordhiyo inaan is wada daba marin ayaan ku soo gabagabeyn lahaa shaqadana waa shaqo ajir leh mar walba special needs-ku inay dadku maskaxda ku hayaan inay bartaan isla markaana ay horumar sameeyaan aad baad u mahadsantahay askuur allo saxbiyo hal sii galbiyo